xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee u ciid maxamuud cali saleemaan ramaac oo telefishinka star kula hadlay magaalada hargeysa ee caasimada dalka somalilan ayaa ka hadlay suurtagalnimada qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo marar kala duwan muddo dhaaf ku yimi. wallaahi horta diiwaangelin weli bilaabantay ma jirto, markaan kaaga waramo halka imika marayaan hadda waa loo qalab qaatay, waa loo tafaxaytay xisbiyadii qaranka mucaarid iyo muxaafid iyo xukuumaduba hadda diyaar bay u yihiin. Kamishigii qaranku uu bilaabay howlahoodii anagu dee goobjoogabay ka yihiin xisbiyada la socday imika kamishinka la wareegaya hayaantii hore oo dweyne iyo meesha la yidhaahdo Balgubadle tijaabay ahayd. Tijaabadaasina kolay anigu qoladii soo kor beertay baan ahay oo way si fiican ayay hawshaasi u socotay. Tan dambe imika gobolladiina gebagabo ayaabay marayaan oo kamishinadii gobollada iyo degmooyinka 23 degmo doorasho ayaa kamishinadoodii la howlgelinayay. Marka in lama iyo hadda qaabkii ay doorashadu u dhici lahayd oo ay ka go'an tahay xisbiyadii iyo xukuumaddii iyo kamishinkaba ayaa hawsheedi socotaa meel wanaagsanna way maraysaa. Waxaana rajaynaynaa xilliga ay qabteen May inay doorashadu ku dhacdo haddii Ilaahay kale. Muddo dhaaf badan baa doorashada ku yimi, waqti xaadirkan muqula tahay in doorashadu xilligeedii ku qabsoomayso. Wallaahi maanta waqti ugu dhowdhowday waxa weeyaan cid kasta oo danaynaysa horta waxna wax laga baqo maaha in riyaalayadu oo aynan dhaqaale haynin ayuu 4 doorasho qabtay oo miisaaniyadda dalka gebigeeduba 40 milyan ay tahay. waxa weeyaan cimri meerarkan hadiyo jeeraale cidda talada haysa ayaa ka mas-uula. waad ogeydo berigaa hore wax la kala saxeeday oo ay isku raaceen xisbiyada qaranku oy udubalka ka mid ahayd. waxaa la isku raacay in mar la wada qabto ta baarlamaanka iyo ta madaxweynaha cidii kala reebtay oo la garanaya dembiga lama qaybsanayo. marka waxa weeyaan runtii dhaliishuna waxay ka imanaysaa ama waxan oo dhan uu sababa qofku waxaan la qoray haddaanu marka horeba aaminsanayn dee ku dhaqankeedina wuu ku adkaanaya. ciddii u heshay talada inay gacanta ku qabato xilliga ayaa berigaana kala saartay baarlamaanka iyo madaxweynaha. taladii dalkana qabatay udubkuma ceebaysnayn, 4 doorasho qabatay, laakiin xisbigii ka dambeeyey talada qabtay ee kulmiye ayaa runtii eedaasi lahaa. muddooyinkii u dambeeyey khilaaf siyaasi ayaa xisbigaa ka dhex taagnaa, maxaa tala ama tusaale? wallaahi tala iyo tusaale marka laga qaadanaya bay fiican tahay. dee horta xisbi waliba xeer hoosaadkiisa iyo maamulkiisa adeer gaar buu leeyahay, laakiin xisbiga kulmiya waa xisbigii maanta talada ayaa lagu dayn lahaa, waa xisbigii lagu dayan lahaa ee u horseedi lahaa xisbiyada kalena maadaama uu isagu yahay xisbal xaakimkii ka shaqaysiin lahaa hay-adihii kontrooliyey iyo xisbinimo sidii dadkan ay ugu guuri lahayn inay qabyaaladu ugu guuri. example xumo waxa kuugu filan xibnahooda soo baxaya golaha bahalkii waxa lagu soo qaybinaya qabyaalada iyagaana TV-ga ka yidhi ma aanu waxaan ka samaynaya waad ogtay sooma xilif maalintu hadle somalia insaa soo beela beela lagu soo qaadanaya mar hadduu golihii dhexe beela beela ku saleeyey maxay faa'iidee keenaysa? maaha xisbiyaanku laba walaalaana ha noqdaan 3 walaalay ha ka tartamaan, waa in la helaa dad xisbiya oo mabaadida xisbiga u qoran aaminsan iyo hoggaan ku socda mabdi iyo ulahaa xisbiga. maxamuud cali saleemaan ramaax isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay cabasho kasoo yeedhay xildhibaano kasoo kala jeeda beeraha darafyada somaliland, kuwaas oo sheegay in ay maqan tahay saamigii ay ku lahaayeen kuraasta baarlamaanka somaliland. sheekeynayo shaqadiisiibaabay ahayde muxuu u qaban waayey 15 sannadood buu fadhiyey golaha baarlamaanka, ilaahayda keeya lagu diido oo ha eedeeyo xukuumadda ha eedeeyo oo ay yiraahdo waxaasaan soo jeedinay waana laga helay foodkii xukuumaddan la bahalaysay horta isagu inuu wax la yimaado soo mayahayn. maxay ummaddu u dooratay? sharci waliba waa qabiyo, sharci waliba waa qabiyo, dastuurkii lama furin, kan lama samaynin. waxa weeyaan
لشقدي سي قبيل كم المرصوده او عيد كباد الدور كنت هو نصيب طرف يتدوى يتبادو سامي يفهي ريس وينو يباتو كي شرعي قد لكو سميني مركو صدا يلاغو بحوية وين دقح لقلت لابان انواع مسني حرير كوسار تلفشن كيستار هرقيسا